هذا ما استنى شيء. واي هاي واي هاي مقال كان إسقاط ما ركتي يحبو. and ولا لو صدوا. هذا دو إلى أنا أبو ريع عمله. ما شاء الله. أو معروسة باتا. أو معروسة باها لكن كي عروس كأهمي ورس كصباح. إس كصباح. ما يدي. أنا قف كدو. والله بلا طلا وها ما سنوي. قف كدو وح شلا لا دي بدن عمي وبحكم كل شلا يا. way hayo maalin kale oo la qurxinayo dad badankiin aad taqaanaan isla markaasna baraha bulshadeed kala hadla ee waxa ku jira akshay oo dadka ka waaniyay inaan la qaloocan baraha bulshadeena caanka ah iyo li caato youtube ka bariseeya qayb kale oo social media hana aad looga yaqaano youtuber ka yimid wadankan aan joogno dibadiisa sigaar malaysia iyo akshay sida daraadeed waxaan rabaa maanta waxaan joognaa timajare ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah isla markaasna Soomaali ay ka shaqeyso micnaha la isfahmi karo li caatarab ila weydiyo sida u timi turkiga wali timajaran waxaanu kala ma sha Allah wa timajarihiide iyo seelanku ugu horeey aan arko aan ku arkay turkiga gaar ahaan ankara ma sha Allah waxa leeyahay dhanyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ee ku sugan ankara halkan oo meel aad u qurux badan oo meel aan walaalihiin ay joogan aad isfado fahmaysan wa mar waqti walba anaga halkan aan joogno ama ku soo nahana wa meel saligno aan imaan doono waxa idin leeyahay de maamulka afro cofer dhamaantii waxa way mahasantihiin de halkan qaybna yaa lagu ekaanin qayb badanna hal afur tinto lagu jareysa ognahay qisa la yaab la ka qabsatay majarista maadaama wadankaaga ka soo tagtay wadan kale aad timid hadiyan hayabal move ma ku maaya qisadaas waa wax yar oo qosol leeyahay subaxaan dad la balansanaa oo aniga kaliya aan joogo hotelka ahayd marka timajar ii dhow waxaan galay oo turkish ay leeyihiin ajaanibta diba isfahmi weyna brother kadib waxa ka dhacday sidii ii dhaaf ay maanta oranana waxaan ku hayaa tamam tamam aan go'aan ma baan wabillaahi oo wara lagaad waxa halkan ku sugan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sid adiga jeceshahay ama u dalbato wax ku sameeyna sidoo kale gabdh kale waxa jooga halkan aad u qurux badan make up kaliya ma ku saaraa ha ku sheegin hadii aad hadda qaybta waxa ku jirnaa oo dumarka okay inta aad ahayd ma laga soo qurxiyo aad iyo aad kaan iska arag u yiro sanad tan jira balsaande waa sidana la soo kala ninkan waana xaalad aad ku qanacsantahay sida ugu jiray aad baan ugu qanacsanahay waa yahay dhankiisa kama dhaco akshay aan la jooga isagana shaqo ku socota akshay soo dhawow dadka la hadashaa way ku yaqaanaan shaqada lagu hayo anaba u jeeda sida noo qancinaysay adiguna bal u sheeg assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan waa islaamay soomaaliweyn intaan xanuunsan ilaahay xanuunka ka qaad intaan caafimaad qabtan ilaahay caafimaad ka jeer muddo 17 sano ka hor maalintii igu horeysay aan balbeeri Soomaali imaado aan u sheegay qaabka uu rabo mar labaad ugu celin yarka xataa oo wiidii waxaan ku dhahay mar kale ugu celiya ay ugu celin looyda marka waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamij u baahan hadii aan Soomaalina afro barber waxaan leeyahay hooshin meesha ka sii wada hol fiican haysan Cabdullaahi sidoo kale isaguna dadka ayuu ku qoslisiyaa wuxuuna ku jiraa youtuberada waaweyn ee maanta timajarahan Soomaalidu leedahay lagu qurxinayo qudhiisu wuxuu doortay in timajarahan afro loogu shaqeeyo Cabdullaahi bal adoo marka koobaad hartaa naga qoslisiin si caadi ah noola hadal kaamiradana la hadalo hay waxaad ku aragtay timajarahan aadaw maasantahay Cali Aadan Muumin waan ogiraan muddo aan ku suganahay dalka Turkiga afar sano waa markii ugu horeysay aan imaado Baabiyeeri Soomaali run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay kulli si qurux badan la igu jaray anoo wiji dheera imaado meesha laakiinse hadda wijigeyga aad u qurxoon yahay micnaha ninkan inuu faniyo asa iska jafooyo halkaas aan ka dareemi kartaa waa yahay timajaran afar si wada jira waxa lanaha lagu soo dhawaado wuxuuna ku yaala aaga Kislaay faafanta ka badan si heli doontaan iyo qaybo kale lagu soo kordhiyay Cabdullaahi adiguna ku soo dhawaado timajaran mar kale maadaama markaasii horeysay aan ku aan halkaan aan imiyay aad ma soo taalaan waa yahay dadka la qurxinaayo ee rag iyo dumar isugu jira waxa kamida Najo Caraale oo dadka YouTube-ka ka bariseeya caanka ka ah isla markaasna maanta timajarahan iyo qaybtiisa kale dumar ka afro lagu qurxinayo sida daraadeed Najo Caraale soo dhawow dadka ku daawanaya bal wili gabar Soomaali sidan gacantada intay u qabatay inta qurbaha joogtan ku shaqeysay runtii waa hore ay ugu dambeysay 12 sano ka hor baa ilaan ay ugu dambeysay maanta waa tan aad ay wali qurxiyay ninin baa isku maleen jiray hadda maanta dumar baa ahay ma sha Allah Najo maanta waa dumar waaw Najo waa dumar adeeg lagu qabanayo ka waran runtii adeeg hufan weeyaan ma sha Allah gabadha hadda hoosha gacanta ku haysa dadkii yacni mar hore ay ugu dambeysay
filansan loo saaray wadankii amal inaa joogaas ku heysta waa gabar aad u hufan waad u jeedaan gacanta ay saartay yani ciilanka de Norway lagu ma saaro runta dadan ka hadlo hadaan wax xaqireynin Norway walaal lagu ma saaro Turkiga ay ka heli kartaan Masha Allah. Aw ma ba tahay? Aw macruusad ba ahay laakiin ki aruuska ahaa meey war iska soo bax. Iska soo bax. Kuma tii weeyaan doona. En hore aan kugu sheegay dadan kala dhicina jooga. Markana waa Nasra Abdoon oo cunta macaan lagu yaqaanay, ciilan macaan iyo tinto si macaan lagu hagaajiyo ayay la kulmi doonta. Soo dhaw halkeen joogna? Waa dhawnahay in waxa joogna Afrocon Fair oo ku yaalo Ankara. Waa faraxsanahay inaan maanta soo booqday soo dhaweyn qurux badan ee noo sameeyeen. In aad uga helay wax qabadkooda iyo shaqada ay qabanayaan. Wadanka aan raadeen maalmahan qurba jooga ahayd bilahan sanadahan. Diyas baralaysiga dhex. Diyas, okay. Wili Soomaali ku shaqaysaa maarayta waxaan ka hadlayaa ku feerka mid kale hadlay. Maya wallahi wili saynoon oo Soomaali kana igu horeeya imaaday. Adiga guud sida waragta. Aad uga helay maasha Allah wax qabadkooda ciilan qurux badan ay marinayaan inta badan markii oo qurba la imaado oo am wadankii laga soo tagay ciilamada waxa mar walba wadankeena ku heesto laakiin inta waxa uu imaanay ciilanka Soomaali laga mirin jiro kale in saylonkii oo timihii gabdhi loo fooneenaa make up qurux badan dharkii aroosido kale like waxa dareema Soomaali amlina joogo inta dhaxtagna way hay dadku ku shaqeynayaan Soomaaliya ama ajnabiya Soomaali maasha Allah gabdha Soomaaliye gabdha Soomaaliyeed aad way hay iyada wiil looma shaqeynayo iyada qurxana marka la arkay way hadda qurxana ma tiigila thank you waxa laga yaama meelaha la arkay in li qurxiyo kabita madaxa okay wax sir qarsanayda nolosha ka dhigay dad madaxa loo qurxiyo ka soo qaaday iyadoo qurxan qurxan taa waxa laga thank you way hay muuqaalkan isaga ma aragtay wuxuu yahay en walaal soo dhawow hada ilaana wada abuuray ceeb male marka en maanta Afrika Verna joogno dadku waxay uga dhigantahay bal hay iyo adiga aan shaqsaanteed hordor bismillaah magacaygu waa Cabdirashid Khalif wallahi waxay iga dhigantahay ee Ankara daaimaadii qofka imaande Afro Cofer waxa lay Ankara ma joogtay because of waa koferka ugu shidan ee Soomaalida gabdhaha mise wiilash gabdhaha iyo wiilash de labada booleey laba qayb ay leeyeen ha laba qayb ay leeyeen marka sharaf ay tahay inaan maanta hortaagan ama studio-da wax ku duubay waayahay Afro waxa lay qaybti ma lagu jaro oo aad aragteen inaan liicato akshay iyo ninka weyn oo fanniga looga haray iyo maratiga ku soo duubnay sadraadeed tinta lagu jaro adiga anuu lay jaro qor xir yar anuu qor xir yar raska iska gal qor xir yar raska ma ka aragtid waayahay waayahay ma wax lay covid halisi wax bay leeyahay marka ani muqada sagar muqada sagar adiga ay sabab wixii dhici kara moog aniga ay dhimma la saar way sii ogu hagaag adi marka dhaasinta ma lagu jiray inta taabato waxa karta inta lagu habeeyay ha aniga garka bisa liya habeeyay wa billahi taa waxa way wuxuu ku jirtaa adi system kale ku jirtaa system kale ku jirtaa way hay en Nasro Haashi Nuure bawriye aan hal meel ka soo wada shaqeynay waxay joogtaa hadda Ankara waxaana joognaa Afro Cofer haye wajigeega ka garo sida lagu galay waaw maanta waxa soo galay anoo hee Nasr inta taqaani ah hadana waa ii jeedi si qurux badan aan lay galay si qurux badan lay ugu adeegay dhe ali ugu adeego oo lay galay baa wajigeega xataa loo sameeyay haye marka waxa waa Afro BT Cylon oo ku yaala Ankara waa meeshi ugu horeysa imaada oo wajigeega make up looga mariyay waaw hal gacan oo meega baa igu maqan mid labaad maba kasoo kabsan karo maba cunaysan noqonay macna miisaankaas bedelay waayahay afro iyo sida lagu adeegay ma Soomaaliya ku adeegtay mise ajaanib maadaama position ka position Soomaaliyeed yahay walaahi maadaama meeshan insaan filay ka shaqeeyaan ajnabi iyo Soomaaliba laakiin aniga wali adeegay gabar Soomaaliyeed oo aan aad si qurux badan igu adeegtay oo igu raaxaynaysa markay shaqada ay qabaneysa ay adeegtay waan ku faraxsanahay sidoo kale dad ahlu sharaf ah meeshan iskale Mr. Hamza iyo sidoo kale Qamar oo soo dhaweyntooda aan laga sheekeyn karin aysan halkan ka bilaaban aad oo weyn dadka Muqdisho ka wada imaanay halkan isku wada aragna waay oo shaqo wacan halkan hadan nooga bilaabeen way hay Nasr way mahadsan tahay koferka iyo timajarka qaybtiisa kale waxay ku yaalaan isla hal xarun aaga Kislaay adaxta timajaraha laga soo habeeyo halkan ka diiwaan gashanahay adaxta Cali ka soo jira ahay waa fahamsan tahay halkan ka diiwaan gashanahay hal wada yimaada leenahay ku soo wada yaaca sida loo wada joogo hal wada yimaada waa ayaga Cabdir Ilaahay ugu soo yaaca meel oo macaamiil badan oo aad ka mid tahay ee joogaanba malaga harayo maana malaga harayo hagaag thank you halkan looma kala hadlin sida horeba kugu sheegay waa la wada joogaa aad iyo aad yana la joogaa nadar caraale hagaag hadda aniga raa in karaan ahaa ahay
adi aad soo dhawo wali markan ka hor halka ma timi maya maya maana markii u horeysay aan imaaday waaye aadan uga helay shaqada li qabanaayo waad adag tan ilaa kasbuur ku badanaa li marnaaya haddii ku soo dhawaada haday afar beat cylon dhanki wiilasha dhanki dumarka wax walba waa laga qabtiraya een koofeerka waxaan sameeyay qaybta ragga walibana sanadkii markuu ahaa 2020kii markaan is arkayna xafladda furitaanka bishii 2aad ay ahayd een inaan qaybta dumarka furno waxaan u keentay baahi waa anagu mar walba waxaan ka duulnaa inaan wax iska furno kama duulnaa waxaan ka duulnaa baahida waxaan ka tarjumaynaa umada een aan kara ku noolayna shacabka Turkiga ku nool qaar ahaan aan kara inaan u keenno mar walba wax quality leh oo qurux badan markay arkeen dad badan gabdho badan aan ugu meeshaan hoolkan oo banaan ma qayb dumar ku soo kordhisan ma qayb ka dumar ku soo kordhisan daadarteeda baahidaas aan keentay kadibna qaybtan baahida qurux badan aan gabdhaha u diyaarinay maadaama iyagu mar walba ay ka kharash badan yihiin ragga meel ka kharash badan oo ka qurux badan aan u diyaarinay qaybta ragga ee taas aan keentay inaan qayb dumar ku furno een qaybta ragana waa ogeyd sanad koorsay ahayd haddana dayac tiraa ku sameeynay because Soomaalidu badan waxay aaminsan yihiin businesska inaa wax yar la galiyo wax yar nagala soo baxo instead aniga aan aaminsanahay waxa wax galisid waxa qurux badan quality la imo markaas wax fiican ay imanayaan mar walba trade based ha saas aaminsanahay xamse wuu mahsan yahay maamulka een afro ayuu qayb ka yahay sida daraadeedna wuxuu warbixin naga siinayay bal diba casriyeynt si guud hawsha aan insha Allah guula un rajeynina halka adoo maasantii soo dhawaada mar labaad ma saddexaad thank you waa mahadsantihiin dhamaantiin asxaabta meeshaan la joogta waxaan idin leeyahay maadaama aan naga qayb qaadanteen maalinteena quruxda badan leh noona qurxiseen ilaahay sidaas aan idin qurxiyo waan ku mahadsantihiin waan idin ku soo dhaweeyneena mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad meesha waa meeshiini dadweynaha ee ree Ankara iyo nawaaxigeeda waxa kaloo la ogeysiinayaa in maanta xariga laga jaray Afrika Fair Salon iskuna soo aada bandowgii la qaaday iyo xarig jarkii Afrika Fair waxa leenahay ku soo dhawaada rag iyo dumarba qaybta dumarka wax walba shaqooyin dharka haday tahay haday cilaankii tahay haday jir dhaqidii tahay haday karaatiin tahay ayuu wax walba oo gabar Soomaaliyeed loo qabto ama gabar ajnabi nuu ciirabtaba ha ahaato waxaa jira timo dabitaan iyagana sidoo kale gabdha ajaaniba sameeyaan si qurux badan lagu qancin doono gabdha badan oo shaqaala ah si qurux badan loo soo habeeyay loona diyaariyay loogana fakaray shaqadoodan ay aad u wanaagsan tahay aanan rajaynayaa inaad ku qanci doontaan hadii Ilaahay idmo insha Allah Afrika Fair waxay ku taalaa Kizalay centerka Ankara ay ku taalaa Kizalay centerka magaalada agagaarka maqaayadaha Soomaalida gaar ahaan saabkorkeeda telefoon lambaradeena iyo addresskana waxa kala socon doontaan shaashada hadii ay idmo aad u mahadsantahay